waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle si deeran lagu soo dhaweeyay musharax madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxtinimo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Garoonka ayaa markii ay diyaaradda soo cagarigatay waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay barbaarta gaashaaman ururka haweenka, ururka dhalinyarada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu midnimo u soo gacan qaaday ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo barbaarta gaashaaman. Ugu dambeyn waxaa loo soo galbiyay hoygii uu ka degi lahaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu soo kormeeray xaafadaha ku yaala magaalada Jowhar isaga oo xaafad xaafad u dhexmariyay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barbaarta gaashaaman ayaa halkaasi waxa ay ka muujiyeen dhoolatus ay ku soo dhaweynayeen musharax madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ah musharaxiinta u taagan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare oo ah musharax u taagan xilka qabashada madaxtinimo ayaa waxa uu ballan qaaday haddii uu ku guuleysto madaxweynenimada in wax badan uu ka bedeli doono maamulka Hirshabeelle. qabyaynoo ahayd ilaahay alxaqu alxaqu yadharu walow bacda xiinin xaq haddii la duugo waa soo dilaaca. محمد السراج محمد الزايد الدنيا خين محمد عبد الوارئ شعب كذا كم نعبنا درجة الله بحيه يحكم ما يريد يفعل ما يشاء هذه ما أنت عدت هاي عدك وخمدا وكلك أيك وفنانة صندوق والري صندوق نكوى نكسير كيس لكن شعبك لبدر قبل جوه هير شوالة إنا أب أوتي وأد أوتي إلا إلا بوكا يفور بشاري marka baarlamaanka baarlamaanka waxaan u sheegaynaa sax waay qodobka hay'ad zowdi haba zowda kala kartaan dadka Hirshabeelle maanta isu sheegi maayo waa i taqaanaan magacaygu waa Maxamed Cabdi Waare waxaan u imid oo maanta aan hortiin u taaganahay anigoo ah musharax maamulka Hirshabeelle fursadii naga qasaartay jidkii aan ka lunnay inaan dib ugu soo noqono anagoo gacmaha saysanaana magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyada oo lagu wado 12 bishan aynu ku gudajirno in ay ka dhacdo magaalada Jowhar doorasho. Maxamed Yasiin Mahdi Maxamed Alfa, TV-ga caalamiga ee magaalada Jowhar.